siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo maanta qayb ka mid ah warfadyanka kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay isla markaana ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka waantoodo dhibaatada ay ku hayso bulshada Soomaaliland, isagoo sidoo kale sheegay inaanay jiri doonin siyaasi dambe oo Soomaaliland ka soo jeeda oo ka soo shaqaysta Soomaaliya, isla markaana marka dambe cafis soo weydiista Soomaaliland. Waxaan u sheegayaa waxa meesha maamulka xamarka wadaa inay tahay fool xumo la isku dhufanayo ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda reer Soomaaliya, waayo waxaa ogtihiin ninka reer Soomaaliland ee laga hadlayo maanta xamar jooga inuu u haysto markuu xamar joogo inuu dambiile yahay, in marka hawsha shaqadu ka dhammaatay uu shaqada ka soo dhameystay Soomaaliland ku soo noqdo, inuu Soomaaliland cafis weydiisto oo uu qirto inuu ahaa dambiile intii uu joogay Soomaaliya. Waxaan markaa maamulka iyo shacabka Soomaaliyeedba weydiinayaa, qofka miskiinka ahee aan oran karo wuxuu eegyahay prisoner war buu eegyahay, ee maamulka xamar ee dhafoorkana ay baastoolada kaga hayaan ee leeyihin TV-yada ka hadal, afkana ay kaaroodka kaga hayaan, in ummadda reer Soomaaliya ay arki karayaan oo ay dhegaysanayaan iyagoo leh waxaanu ka nimid oo waxaanu ka toobad keenay inaanu Soomaaliya wax la qabsanay oo aanu qadiyadda Soomaaliland ka hor nimid oo aanu khiyaanay oo aanu codsanayno muxuu ahaay cafis, baa ka dhegaysanaysaan TV-yada iyo waraaqaha ay qoraan. Dadka caynkaasi waxa u daba socotaanay idiin kordhinayaan waan la yaabanahay. Waxaa maanta isugu haysaana leedahay xamar baa lagu dooranayaana waan la yaabanahay. Waxaanu kaliya u aragnaa hayaanka ummadda reer Soomaaliland hayaatay ee ay himiladeeda u hayaantay iyo hoyga barwaaqe ay doonayso in dadka weyda ahee ka hadhay hayaanka inaad dib u urursanaysaano colaad ugu maqantiin reer Soomaaliland ayaa ka muuqata. Waxaan markaa u sheegaynaa ummadda wax kala garanaysa iyo caalamkaba inaanay dadkaasu ahayn dad anaga naga wakiila. Waxa maamulka Soomaaliya ka wada xamarna uu yahay colaad iyo fidmo dambe oo Soomaaliland iyo Soomaaliya dhexdooda ka dilaacda, dowlad iyo shacabna taasaanu qabnaa. Markaa in laga waatoobo dadka reer Soomaaliland halkaa ku cadibana waxaan leeyahay dhafoorkana baastarooda laga hayo, afkana kaaroodka loogu hayo, xoogaa yar laca ilaashanaya, waqtigii wuu dhammaaday dulqaadashadu. Haddii aydan si degdega uga soo bixin ama aydan uga toobad keenin dunuubta ay ku jirtaan, waxaa iman doonta waqti aan la aqbali doonin ayaa iman doonta. Marka iyagana waxaan ku waaninayaa inay dembiga ay ka gelayaan bulshadooda iyo qarankooda iyo dowladda Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland inay degdeg uga tanaasulaan ay ku soo noqdaan dalkooda.